in badan ba ay aragteen ayadoo neef iyo qalan yahay ariga ama ida ah maanta geel baa noo qalan ku soo dhawaada youtube channel-kayga akhrimadan iyo muuqaal cusub maanta jimca ay ahayd xaafada dadka lacagta leh ay degan yihiin ee magaalada muqdisho ku taala daarussalaam ayaa waxa weeyaan maanta geel ku qalanaynaa ma fahanteen xaafadan waxa weeyaan dhowr mar baan tegay xaafad dadka lacagta leh markaa yiri waxa weeyaan asxaab badan oo degan baa waxay igu tiraahdeen naya dhatoogada inayna soo aadamiya rabtaan hore waa in kugu sheegay haddana waa idiin sheegay seef waaye amnigeedu haddaa daarussalaam degan tahay ilaah baa wax ilaaliyay waxaan ku dhahay waa meel amnigeeda la ilaaliyay marka lacag inaad haysataan waa loogyahay waxaway tuugna idiima imaan kare waxa weeyaan caadi iska dhiga waa xafada horta aan ugu jeclahay anigu aada baan uga helaa meeshaan ma degani laakiin waa ka helaa ma fahantay waa meel qurux badan jawi degana kaale iska araga cagaaran necaawle wax walbana aad ka helayso waa adigu dee nolol iska qabow meelaa ma fahanteen marka waan soo leexday hadda waxa weeyaan daarussalaam intii aan soo galay meeshaan baa maanta waxa weeyaan howl ku leenahay jimce aheyd anigana waxaan ku yiri magaaladii waan kasoo fakaday meeshaan baa u socdaa habreerta ayaa ila socdaa mootadan saddex qof aan ku ahayn meeshaan runtii haddaanan guri ijaara deganaa lahaa muqdisho ka deganaa lahaa waa soo degi lahaa haddana waxa weeye aniga ganacsi aan leeyahay oo online oo delivery-a marka xoogaha way iga dheeraanee maahane meeshaan niyaddan ka deganahay caadi uma degani laakiin niyadeydu meeshaanay rabaan niyadeedu waxa u sheegay inay daarussalaam degan tahay meeshaan sababtoo markaa imaado allagu yaa noqon baas iraada yaa aada ay u qurux badan tahay waa dooqayga anaa ka helay qofkii aan ka helin oon jeclayn dad waxay u dhaha naa meesha hanoo xaysiin naa meesha ma qabiilka ciddaada qabiilkaagaa degan naa meesha waxa weeyaan lacag miyaa ku qaadato waa xaysiinaysaa xoolo la dhaca waaye waxaasa dad iisoo qoraan war aniga waxaas maxaa iga galay aniga waxaa laga yaabaaba qofka iskale inaana aqoon meeshaan adigana waxaa leedahay ciddaada maa iskale iisoo qoraysaa meeshaan dad soomaaliyeed baa iskale oo maal gashaday oo sida quruxda badan iyo waxaan ku dhahay quruxdaas iyo qeymaha u yeelay dad soomaaliyeedna way degeen qeyb gadatay iyo qeyb kiraysatay iskugu jiraan albaabada aan horumaray maanta daan garaaco hal qof oo iga taqaana maane hal qof oon ka aqaana garan maayo laakiin waa ka helay albaabkaanaan ka helay kakuxigaan ka helay meeshaan dhulkahan marayaan ka helay nidaamkeeda macnaha anaa ka helay adigu haddaada ka helin waa caadi laakiin anugu waa ka helay inaa xiisiinayo lacag ku qaadanayana ma aha meelaha sidaan oo kale lacaga lagu qaata haddii la xiisiyo laakiin anigu ma xiisiinayo lacag kuma qaadanayo laakiin meel soomaaliya ku taalo qurux badan waayo oo muqdisho weliba ku taala waan ka helay macnaha saas weye meeshaana geel baa annaga noogu xareysan golihii geela waa imaanay geelinaa meesha degan ciddeenna waa gardaran yihiin sababtoo a geelina daarussalaam ay dejiyeen annaga daarussalaam waa jeclahay ma degan yaa ciddeeda maa sid u reeba hobanta u reeba intaa isa kaftan waaye geeli waa u imaanay meeshaan baa wax loogu qasayaa geeli maanta mid baa laga qalay meeshaan waxbaa lagu ridqaa waxaan fahmi waaye waaye geelaa kolley la siinaa waa fahmi waaye qashin bay ila ekaadeen laakiin cunadii geela waaya layiri geeliina waa kaasahaba sii salaam wal geelo bal waran qeyr waayo maanta caana kuma aanaan soo doonanay hilib aan kuu soo doonanay nabad ma jirto aan iri ma fahanteen waa laysi soo galay mar haddaan hilibkaadi soo doonanay waxa weeyaan waa qaldannahay geelo waa kaa qaldannahay geel in la daawado oo lagu faana loogu talagalay in la qala looguma talagalay daciil bayaaya yaa meeshaa quruxda badan waan arkooyaa meeshaasna waa rabaa aniga meel walba daarussalaam ku taalo waa rabaa iyo meel walba iska qurux badan waa ka helay hilibkii oo la qalaa imaanay laano anaga gala waa imaanaynay duhur waxa weeyaan hilibka subaxdii horaa lagu dheelmaday wiilalaa qalaayeen oo laga adeejiyey way jarjareen oodkac baa laga dhigayaa geela hilibka geela luqmad baa laga sameynaya ama oodkac waxa weeyaan luqmad waxaa laga hela qooy badan ay daawado asxaabteeda ka mid ahe luqmad aldhaa mise muqmad waayo maba karee laakiin adugu taas laakiin anugu oodkac baa yihaahnaa meeshaan geeli baa lagu jarjarayaa kurskii meeshaasaa lagu jarjarayaa saddex wiila laga adeejiyaali subaxdii hore way qaleen hergii ka saareen waa jarjarayaan waa shiilayaan ilaa ay dhameeyaan weelasha ku shubaan kama tegayaan kaale iska arag waa neef yar qurbac weeyaan qurbac geelayda garanaysa waa qurbac waa iska dhaylo waa iska dhaylo geel ma fahanteen kaal iska arag qof baa lagu baanin rabaa abtigay baa loo qalayay neefkan dee waxa weeyaan geela waxaa loo tabcadaa qof markii xabad ku dhacdo oo kale waa lagu kabaa dee markii la daaweeyo uu dhaqtarka ka dhamaado geelaasaa loo qalaa uu kabanaa ma fahanteen geelu marka waxyaaba badan uu fiican yahay soo maaha dadka waxa weeyaan meelaha dagaalada degan oo kala garanaya qof markuu kaa jabo waa lagu kabaa isaga haddoo waa ku kaa dad dee meel xabadda laysla hortaagan yahay degantii geel tabcada qofkii waxaan ku dhahayaa
أول ميوكا نيف كان مانت أبتيا لو سمينا أي نولو شيلا أي أبتيا أسكالي أنا غنى حويان و سو أدني ماشان كالورد ديالو شوي هيلوك ماشان بالو شيلا يا قال إسكار غوي قفكر وين واتكا كدرغو كالورد عندو بيفدا وجدان قفكر وين واتكا كدرغو حويا جيل هاكا شو أد كده بس واي ريو إذا إيو حاسو حويا حو ما مفانتين وأنا نيف وين وجيل سوق هذا ماشي عنجلة مد عنجلة مد الجيل اللي ذو وايش شاحو كرسينا إذا شو الجيل اللي جوا إسكال هو يعني حو كرسدا دكسيدا أنا حوي أوت كعيب على وشي ليا وإذا شو سايق أنا شي ليا كل رد عن كلا يدنا وكجستا بس كبر واقع بار مكان واحد ودوانا اللي يربل واسود ده شيء نبير كان بع حدا ثور أنا هداي ثور على ده هو كرسي بير أنا بين اللي رهدين وأنا لوك يعني يشاح وأنا لوك يعني marka waxaan dhahanay bal waa inaan cuno waa macaanta beerkii aan suuqa ka gada jirnay wax la cuno ma lahayn wareedaha suuqa geela lagu qala xagee laga keenaa kan aniga aad baan u la yaab meeshaan baa waxaan ku dhawaanay cunto laba ruugay ma fahantay waa laba laqayaa si kala goob garadaare yaa meeshaan waxaan waa yaabanahay beerkan nama siyaan aan dhahay dadka suuqa ku qala geela waxayna siyaan mid aan nax iyo nuhu lahayn نحب مثلا هنا نسيان فهمتين كان لك ولا يا عرفت دين كالس كارج سو حويان عن الجيل أنا لو كان وحال دشاح قعد دستا هي بك هذا شاح بيسا الوع بغي عندي قال ما شان دوب كاشي ذن غي ويسا يقليا شاح بيسا الوع بين هي بك وكان وعد عن الجيل جانس نقول أنك متجي إنه عدي سعينا جوري مركز تجنا بيسا عبدونا هاد عنا جانس كبعي دستا يا ناكتو ما أنت قال لقلني هي maxaa ka sugeysaan idinku maxaa ka sugeysaan mahanteen howl badan oo ii taalo maanta dhar oo xalwadahan xiisiyo kaal iska araga soo dadku ay soo wada wacayaan anageelaan baqalanaa meeshaana joogaa waxa weeyaan dad badan ba waxay iga dalbada jimcadii digsidaana kor fadhiyaa dadku waxay iga dalbada jimcadii ay la socdaan meeshaan hilib baa lagu shiilay dhulka laga dhigay meeshaan kale mid kale lagu shiilayaa adigu arradu way iska barwaaqaysan tahay waxa weeyaan geel baan qalanaynaa هادو إذا كاسها وحويان مشان شاح يو حويان هيلب كان كدر نسا وابن هني أنا جي يو حويان دتي كلا سلسة هني دت بدن أصلا موجود عن ويلا شاس وهاجا جناي ساسي كاغا دعايا ويلا لا ويرني ساسي كاغا دعايا خو قلايان ويلا شاس يكوش ويان نظيف كات دعايا نظيف حويان كل رضا هذا حاو كوش بنسا هادو أكاك فكرونو جل قشو أتش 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 مشان كشة كي waka odkii kalordan iyo mid kale saddex xabo ah lagu shubay faanteen soo xawayaan maanta waa iska hilibaysanaynaa jumcada jumca shidan bay ahayd jumca gelno qalan yahay jumcooyinka kuma jirto soo maaha meeshaan hadana mid kale lagu soo shiilaa waxyaabo badan adi maanta dhan waa la shiilaa leeno aad u fara badan yahay marka qofkii rabo inuu hilib macaan cuno waa inuu neef geela qasho caarana taasana idi ilaahday aad baan u la yaabay hilibkan beerkiina la yaabay mid karsan oo nala siiyana waa la yaabay kaal iska arag waxaan taaganaba waxaan cuno jirnay hilib ma ahayn hadaan rabo inaan dambaaban ka baqayaan taagana waruuxaan maxay ahaayeen hadduwaa ka waxa weeyaan geel qashaan indhihi laa mar walbe laakiin idima dhahaayo sababtoo ah geelu waxa weeyaan waa hanti geela iska qalina geelan lagu faano la fiirsado keliya ku qurux badan waa aniga fikirkayga ma fahantay laakiin maalintii dan ku qabato oo kale oo qofka jabo kale waa qasab waa iska qalanee dadka ka muhiimsan laakiin inta kaleeta geela ka muhiimsan soo maaha hadduwaa kaasaha geelay badanna maanta waa salaamayaa oo hilibkan taqaana oo waxaa weeyaan maanta geel u qalnayn ama ka dheer meeshay geela ku cuni lahaayeen yaa digsiyaasha waa ku anaabeena loo sii dhow yahay waxaa weeyaan hawshu waa iska socona ilaa maqribkii waa la shiilayay yaa ana marka waa kasii tegayaa howlba ii taalo waxa weeyaan dad baan lacaga ka hayaa dad baa alaabiga sugayay sabtiga hadduu ilaa iraado nin lagu seexdo waa seexan baa la yidhi dad baa aroos xataa tigrawa durucdaas arooska unu soo gado unu diyaariyo ujeedaan waxbaan isku duwayaa adugu alaabada xalwada waa kuwaas alaabtaas meesha taalo waaye haddaanaan jarin wiigan labadii wiig oo lasoo dhaafay alaabtaas dabka noo saarneyd ma fahanta iska soo quf adi meelkaydoo meeshaan inooga buuxdaa fatatata dadkiina waxaan ku dhahay waxaan ma rabaanba ujeedaan meeshaana u jarjarayaa nambarka whatsappka ka meesha saaran nagala soo xiriira sawir soo qaado dalabkaaga meesha ku dhiibo waxa laaliya waxaad rabto iyo meel laaliya meesha joogto oo lagu keenayaa waxa weeyaan dharka hartana screenshot ka soo qaado alaabadan ayagana kama liitaan weliba bluegan aada u noo waala kalarkan wuu qurux badan yahay waxa weeyaan waa ka waarka iyo alaabta ku meesha isgool yaalla sidoo kale abuura ayagana meesha ka maqnayn iyo xijaabo ujeedaan dee baati keliya maaha isku joogyadii keliya layskala tag hawshu waa badan tahay marka waxa weeyaan marada keesha sawir ka soo qaado whatsapp iigu soo dir
marka hadda reer australia iskale abuuradan gabar australia degan baa iskale soomaaliya oo dhan muqdisho gurigaaga kuu keenaa soomaaliya inteeda kale waa kuu keenayaa yurub oo dhan australia maraykan canada oolwa soo dalban kartaan hadduu idinka saxa xalwadda waa kuwa